madaxweynaha maamulka koonfur galbeed soomaaliya cabdilcasiis lafta gareen ayaa maanta magaalada baydhabo waxaa kulan looga hadlay arrimaha barakacayaashii caafimaadka uu kula qaatay wafdi ka socday hay-adda IOM maxamed baashe khaliif ayaa qaadaa dhigaya magaalada baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ee maamulka koonfur galbeed waxaa maanta kulan heer sare ku yeeshay madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis lafta gareen iyo madaxa bariga iyo geeska afrika ee hay-adda qaramada midoobay ee IOM ee socdaalka iyo sidoo kale madaxa UNDP ee koonfur galbeed. Waxaa laga wada hadlay maamul daadejinta iyo sida hay-adahani ay qayb uga qaadan lahaayeen mashaariicda horumarineed ee ka socota koonfur galbeed. Waxaa kaloo la isla soo qaaday in xal waara loo helo barakacyaasha baydhabo iyo dibudejintooda. madaxda UN-ka ka socotay ee la kulmay madaxweynaha koonfur galbeed waxaa sidoo kale ay sheegeen inay laba jibaarayaan howlaha iyo mashaariicda horumarineed ee UN-ka uu ka wado koonfur galbeed. Afhayeen u hadlay koonfur galbeed kadib kulankaasi waxa uu sheegay waxyaabihii laga wada hadlay. Waxaan noo qabsoomay shir oo shirkaas oo ka soo qayb galay madaxweynaha. Waxaa noo yimid wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxa bariga iyo geeska afrika ee IOM hay-adda IOM iyo madaxa UN-ta ee xafiiska baydhabo iyo madax kale oo ka socota hay-adda IOM iyo UN-ka. Shirkaas waxaa jeergareynayay madaxweyne cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen, waxaana loogu wada hadlay arrimo badan oo ku saabsan mashaariicda IOM ee ka wado iyo UN-ta, arrimaha stabilization programka oo ka socdo shabeellada hoose iyo barnaamijyo badan oo ka socda baydhabo. Madaxa IOM ee bariga iyo geeska afrika wuxuu ballan qaaday in IOM taageerada ay siiso dowladda ay sii wadi doonto, khaasatan mashaariicda ka socoto shabeellada hoose iyo mashaariicda oo loo yaqaano xalka waara oo lagula tacaalaya arrimaha barakacyaasha baydhabo iyo sidii wax loogu qaban lahaa, khaasatan sidii loogu heli lahaa xal waaro marka ay haddii ahaan lahayd guryo oo lagu noolaan karo in loo dhiso, dib u dejin in loo sameeyo, iyo mashaariicda kale ee wadaan siday u xoojin lahaan, u dardargelin lahaan. Waxay aada u ammaaneen UN-ka iyo IOM wada shaqeynta wanaagsan oo kala dhexeyso dowlad goboleed koonfur galbeed uuna hogaaminayo madaxweynaha koonfur galbeed. Aada ayayna u bogaadeen howlaha wanaagsan oo madaxweynaha wado, khaasatan dib u heshiisiinta iyo howlgallada ka socda ee shabeellada hoose iyo arrimaha oo dowlad wanaag uu madaxweynaha aada u wado, aaday u bogaadeen. Shirkan guul ay kusoo dhammaaday. Asalaamu calaykum.